ninka codsanaya dowladda soomaaliya oo ugu sarreeyo farmaajo iyo xasan cali khayre in gabadhaasi ay cadaalad hesho, in hooyadeed oo 2 sano iyo 7 bilood daba socotay ay cadaalad hesho. Tani waa habna waraashi nadal meel lagu soo sheego. Nadal cadaalad duu baahan tahay. Waan sahwiyayaayo qalbigan ka seleelaya. Waxaanu maanta isugu nimi oo meeshaan u taagannahay, waanu isugu nimi oo aanu weerka gudoon u xirannahay. Waxa weeye waa gabadhaayar oo la gatay, la yiri 7 iyo dhowr qofay la socotay, keligeedaa lagala haray, meel ay geeyeen lama hayo, meel ay ku dhibatay lama hayo, meel ay ku duugeen lama hayo, meel ay ku cuneen lama hayo. Dadka intii kale waa la helay, gacantoodan cid ugu dambeysay. Waxaan idinka codsanayaa dowladda Soomaaliya oo ugu sarreeyo farmaajo iyo xasan cali khayre in gabadhaasi ay cadaalad hesho, in hooyadeed oo 2 sano iyo 7 bilood daba socotay ay cadaalad hesho, in maxay ahayd ehelada iyo dadka islaamka ah ee garab taagan ay cadaaladda nadar arkaan. Cadaaladda nadar ha la helo dowladda Soomaaliya. Taasaan ka codsanayaa culimada islaamka meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan, in ay iisoo duceeyaan iyada oo maxay ahayd ducadooda la arko aakhira iyo adduunkaba. Culimada islaamka waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan. Waxaan kale oo codsanayaa oo ummadda islaamka iyo ummadda soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan ka codsanayaa in dadka daalimiinta ah meesha ay joogaan lay geeyo, oo aan anigu xogag badan baan hayaa hadda inta aan miidiyaha soo galay, xogag badan oo gabadha hawsheeda baan helay, in lay geeyo, la iina dalbo cimru, la ii dalbo lay geeyana waddanka Sacuudi Carabiya. Ayaan ummadda islaamka iyo soomaalidu meel kasta oo ay joogaan baan ka codsanayaa in la igeeyo, oo dadkaasi meeshay joogaan la igeeyo ayaan ka codsanayaa. Waxaan codsanayaa in dhawaaqaygu soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad isu naxariista, waa dad qofkooda dhiban og, in ay maxay ahayd iskay garab taagaan, in la igeeyo dowladda Sacuudi Carabiya, safaaradda Soomaaliya, in halkaas anigu aan maxay ahayday xogta aan hayo iyo xogagaha aan helay haddeer intii aan miidiyaha ku jiray halkaa aan ka dhiibto. Dowladda Soomaaliya waxaan baaq u dirayaa, dowladda Soomaaliya waxaan baaq u dirayaa ummadda islaamka, siiba ummadda Soomaaliyeed ee isjecel ee isgarab taagan ayaan waxaan u dirayaa baaq reer, in waxa weeye fiise cimra la ii dalbo in Sacuudi Carabiya la geeyo, iyadoo aan dadkaas dadka gabadhaydu ku maqan tahay aan jecelahay waxa weeye in aan mid waliba meeshuu joogo aan ku gaari karo, inaan mid waliba meeshuu joogo oo aan u jeedo in dadka ayaan firfircoonayn, dadka Sacuudiga jooga oo shacabka ay sidii aad moodo inay dadku Soomaaligu Soomaaligaba kaleba ka baqayo. Anigu waxa weeye naftayda waan hurayaa, waan hurayaa meel kasta oo ay xamdi taagan tahay iyo meel kasta oo duqow taagan yahay waan istaagayaa. Waxaan idinka codsanayaa oo mar koobaad idinka codsanayaa oo mar labaad idinka codsanayaa sidii la ii geyn lahaa dowladda Sacuudi Carabiya, la ii geyn lahaa oo cibro la iigu dalbi lahaa oo aan u tegi lahaa dhagarqabayaashaas aan meeshay joogaan isu taagi lahaa. Ayaan idinka codsanayaa ummadda islaamka oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye hiil iyo hooba leh oo u gargaarta ummadooda. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waa ujeedaan oo waxaa jooga dad dhiilaysan, hooyo dhiban, la gatay gabadheedii haysana dadkii gabadha dhibka u geystay hadda caddaynteeda haysata oo aad aragtaan waraaqahoodii. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horreysa dowladda Puntland oo ay ku xigto dowladda Soomaaliya oo ku xigo safiirka fadhiya Sacuudi Carabiya iyo muslimiinta joogta,
oo ay ku xigaan umada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan waxaan rabnaa oo maanta meeshaan u taaganahay oo sugunimi gabadhaaya ee la gatay ee maanta hooyada dhiban ee haysato cadeynteedii gabadhaas meeshii ay ku dhameysay raadkii ay ku dhameysay aad arkaan sawiradooda ay yihiin in la keeno cadaaladda sharciga islaamka la soo bandhigo oo geeri iyo nolol hadday nooshay qasheen iyo hadday haystaan iyo hadday gateen iyo hadday haystaanba dadkii gacantooda ugu dhameysay ee la yiri moobeeladeedii bay hayaan sharcigeedii bay hayaan ayaga cid ugu dhameeyay waa kuwa sawiradooda aragtaan waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa adduun weynaha ummadda Soomaaliyeed dal iyo dad meesha ay ku nooshahay ay ku nool yihiinba in wax loo qabto hooyada dhiban iyo ehelyada dhiban inay gabadhaas cadaalad hesho Soomaali ama Islaamku meel kasta uu jooga Sacuudiga waan ku badanaa Soomaalidu way joogtaa Islaamku wuu jooga safiir baan ku leenahay waxaan ku codsanaynaa safiirka Soomaaliya u fadhiya wuu joogaa in uu dadka sharciga Islaamka la horkeeno haddii la keeni lahaa Soomaaliya haddii maamada dhiban la kaxayn lahaa Islaamka dhan waxaan ka codsanaynaa gabadha yar inay hesho cadaalad hadday dhimato iyo hadday nooshahayba dadkii la yiraahdkeeda waa ugu dambeeyeen waa dadka oo idinka muuqda sawiradooda halkaas waa dadka maanta aan qarsoonayn waa dadka maanta qof walba oo diirna xal uu arko wajigooda waxaan ka codsanaynaa ummada Soomaaliyeed waxaan mar labaad ku celinayaa dawladda Puntland dawladda federaalka ah farmaajo khayre islaamka culimada aqoonyahanka waxgaradka dal iyo dibad meel kasta oo islaamku joogo in hooyada dhiban loo danqado oo hooyo haddii dad weyn ka samira dadkeenu wuu dhintaa 24 saac laakiin waxaa dhib leh gabarku qofku maqan oo ka meel aad aadan garanayn oo wixii cunay iyo wixii gatabay aad halkaa ku aragtid waa in la hoggaamiyo cadaalad anagu intaas aan codsanayna ilaahayna waxaan ka baryaynaa gabadha yarta inuu ilaahay ka soo dhigo dayax iyo qorax inuu ilaahayna u fududeeyo maamada ooyaysa aanu la ooyayno inuu ilaahay u fududeeyo waxaanuna rajaynaynaa ummada Soomaaliyeed dawladda federaalka safiirada caalamka ilaahay kala fadhiya dawladda Puntland inay aqbali doonto gabadha codsigeeda inay aqbali doonto oo naga aqbali doona ayaan rajaynaynaa ilaahay idamkii intaasaan rajaynaynaa waxaanu maanta isugu nimi oo meeshaan u taaganahay oo aanu isugu nimi oo aanu weerka guddoon xiranahay waxa weeye waa gabadha yar oo la gatay la yiri 70 iyo dhowr qof ay la socotay keligeeda lagala haray meel ay geeyeen lama hayo meel ay ku dhibateen lama hayo meel ay ku duugeen lama hayo meel ay ku cuneen lama hayo dadka intii kale waa la helay gacantoodan cid ugu dhameysay waana dhagar qabayaasha kuwa halkaa ka muuqda waxaanu codsanaynaa oo caalamka ka codsanaynaa dadka in cadaaladda la horkeeno intaasaan codsanaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu miya hadalkii inta la dhahay waa la dhahay anagu waxaan codsanaynaa wax badan ma hadli karno gabadha yartay inay cadaalad hesho si degdeg ah maamada intay dhibanayd ama aamus kartay way aamustay si degdeg ah inay cadaalad u hesho wax looga qabto daalimiinta halkaada u jeedaan sawiradooda qof walba oo arkana maxaan ku raadaha hadalka uu sheer garayo oo baraha bulshada lagu faafiyo dadka si degdeg ah wax looga qabto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim degniiniyo waxaan diraaya dardaaran culus degniiniyo waxaan diraaya dardaaran culus madaxda Soomaaliyeed iyo mas'uuladii madaxda Soomaaliyeed iyo mas'uuladii safiirada Sacuudiga iyo nofadhiya sanaba safiirada Sacuudiga iyo nofadhiya sanaba salaan iyo waxaan u diraaya su'aalaha salaan iyo waxaan u diraaya su'aalahan oo waan sahwiyayaayo qalbigan ka seleelaya oo waan sahwiyayaayo qalbigan ka seleelaya
قبله الصومالي دل سهن سنتيري قبله الصومالي دل سهن سنتيري وقس سنتي وعاني سوريا ذاك ديبي تيري وقس سنتي وعاني سوريا ذاك ديبي تيري سنع لغا دوفيا سيف الردع سنع لغا دوفيا سيف الردع حدود سعودي قنا صارق يوفديا وسقيا لغا يفسدي وسيلة ضوغ فورا حدود سعودي قنا صارق يوفديا وسقيا لغا يفسدي وسيلة ضوغ فورا دلالين تانكا صومق ضميريها dilalin tan ka soo muuqda meediyaha bulshooy maqal maanta midmid baan u sheegaya bulshooy maqal maanta midmid baan u sheegaya duqowa daliya maambuka daabula duqowa daliya maambuka daabula duqowa daliya maambuka daabula حدود سعودي غنا سارق يو فديا وسوق يلاقى يبسدي وسيلة ضو غفورا حمدي قبلها شرف تودي ما تحفيدين حمدي قبلها شرف تودي ما تحفيدين نواد حصيصة حمام بعد قيستا وواد حصيصة حمام بعد قيستا ووالغا حيوب شاحو رياضة يدل ووالغا حيوب شاحو رياضة يدل وحاسد باتها يا ربي نرتكو حسي وحاسد باتها يا ربي نرتكو حسي دقوا ودالين وين الظلمي لطهي دقوا ودالين وين الظلمي لطهي ميان مسلم شوقين ميشيكو ميدي نظر ميان مسلم شوقين ميشيكو ميدي نظر مرخاتي يا مرق ميان ميت كلاغا اهين مرخاتي يا مرق ميان ميت كلاغا اهين مكالي غابا دوبتا ودوحدا يودا فيري مكالي غابا baad dubtay oo doxday oo dafiray wardaalin baata haye rabbi narta kugu dulay amin dalin baata haye rabbi narta kugu dulay allow nadar la helo naabkiina u jaba allow nadar la helo naabkiina u jaba hooyadan qiiraysan abahan qalbiga ka guban hooyadan qiiraysan abahan qalbiga ka guban walaalahan wada qushuucan wax qaban karayn walaalahan wada qushuucan wax qaban karayn قرابي أهل بربي أو قلبي قد أمين أمين ولا لهم وذا قشوعا وحقابا كرين ولا لهم وذا قشوعا وحقابا كرين قرابي أهل بربي أو قلبي قد أمين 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 قول وادي غرغاري كارا إلهو قول وادي غرغاري كارا adigan geeshiya qabiil ku gargaarahayn adaan geeshiya qabiil ku gargaarahayn adaa galadaada dunidoo dhan laga gurtaa adaa galadaada dunidoo dhan laga gurtaa adaa garanaya nadar goob kasta ay fadhiido adaa garanaya nadar goob kasta ay fadhiido iga gargaari kara ilaahow guule adiga gargaari kara adaa geeshiya qabiil ayarina cadaalad hesho oo cadaalad degdeg ah hesho cadaalad baan codsanayna cadaalad baan rabnaa gabadhayar sadaalimiinta aad u jeedaan oo dadka cunay awlaadoodi oo manaxayaasha oo magafayaasha in ilaahay soo qabtan ka barin madaxweynaha waxa ka rabnaa cadaalad culimada waxa ka rabnaa cadaalad wixii islaam oo dhig islaameed ku jira waxa ka rabnaa cadaalad
سعود عربي وعن قربنا عدالة ميل والباء مسلمين سفير كفردي وعن قربنا عدالة ميل والباء مسلمين الجوكتا وعن قربنا عدالة إن قبل دايرتا الله غبتو ما مدى هو يضايا يدبان الله غبتو أباها مسكين قايا يدبان الله غبتو مسلمين تل الله غبتو ما ربنا مسلمين عدالة بارمنا داري يدبات عدالة بارمنا عدالة بارمنا إنه لا سمايو إنه لا سمايو إنه لا دادالو وان الله سيحان وان الله فريسان بارمنا وان لله وان آذي أدنا لو كدادان عربنا مسلمين طريقة مسلمين تاكو جرتو علم دو مدحوينو وحو البوارنا هديك بلان طاي هديك فدرال كطاي هديك سعود عربي فصير كفرية طاي كل عدالة بيرهبتا كبدا يرسى عدالة بيرهبتا هو يد عدالة بيرهبتا أبيه عدالة بوربا تتكا مسلمين طاي همين يمان السيحان وان الله هنا عدالة بيرهبان مسلمين وستاقة مسلمين وستاقة عدالة بان ربنا إن شاء الله.